waayahay waxa jira af Soomaaliga marka noo soo laabano ereyo badan oo af Soomaaliyoobay laakiin wadamo kale ay leeyihiin bal ah u badnaada carabta ereyadaas oo kale maxaad ka yeeshaan horta ma dhibadna wax loo qoray waa in bulshada fariin lagu gaarsiiyo bulshada fariin lagu gaarsiinayo way haboon tahay in af Soomaali dhab laga sii dhigo se hadii af Soomaaliga dhabta hadee qofkii inta uu yaqaano markaas uu doonay inuu wax ku gudbinayo qofkaas eed kuma lehe ama ma ku leeyahay waxaan uga jeedaa maxay hadda markii aad su'aasha weydiinaysay ama anigu hadda aan hadlayo waxaan ku iri su'aasha aad weydiinaysay su'aal waa eray laga soo xigtay afka Carabiga af Carabiga marka af Soomaaliga waa lagu heli karaa oo waxaan dhahnaa weydiin anagu markaan hadlayno waxaan ku weydiinayaa inta ugu badan hadana qofku wuxuu ku leeyahay markuu hadlay su'aal baan ku weydiinayaa ma dhahayo weydiin baan ku weydiisay su'aalintaas yara dhibsan haduu doon marka su'aal waan adeegsanaynaa af Soomaaliga weydiin wala heli karaa hadda aad markaa hadlaysay oo kale waxa ay tiri laakiin ba ku jirtay markaa hadlaysay laakiin waad heli kartaa balse waad heli kartaa u fiirso markaan ku dhaho kelmad baan heli karaa eray baan heli karaa luqad baan heli karaa af baan heli karaa samartiin sax kulli baan oran karaa dhamaan baan dhihi karaa waxaan uga jeedaa maxay ereyada af Soomaaliga ahaa waa la wada heli karaa ayaga oo fudud way jiraan ereyaha la qaar kood af Soomaali inaadan ku heli karin inuu afaf kale aan ka soo qaadanay laakiin af Soomaaliga inta ugu badani waa la heli karaa tusaale waxaan ku siinay aniga hadda buugta markaan tarjumayo qaar kood waxaan isku dayay inaan gabi ahaan af Soomaali ka dhigo wax allaale waxa erey ku qoran waxaan garanayaa tusaale ahaan buug la yiraahdo ninkii baabile ugu hantida badnaa ereyga hadda hanti markaan dhahayo anaga waxaan dhahnaa qofkaana waa qani qofkaana waa faqiir af Soomaaliga marka caadi u hadlayno laakiin af Soomaaliga dhabta marka lagu hadlo waxaan qofkaana waa hodan qofkaana waa sabool ereyada marka waa la wada helayaa waana la wada garanayo aniga hadda sidaa u hadlayo qofkii si fiican buu u garanaya wax aan u sheegay hadda adiga kugu dhaho kulli kelmadahani waa luqad ajnabi af Soomaali baan ku hadlay hadana dhanka kale markaan u hadlo waxaan dhihi karaa dhamaan ereyadani waa af qalaad kuwana waad garatay kuwana waa garatay afartan erey af Soomaali dhabaaba afartan erey Carabi la Soomaaliyeeyay waa intuu wax ugu jeedka ugu weynay aan u adeegsanana afkan waan isku fahanno fariintaasna ku gudbino marka waxaan uga jeedaa salaam buugga oo kale ninkii baabile ugu hantida waxaan isku dayay erey kasta oo ku qoran in af Soomaali ka dhigo Ingiriisi ku qornaa marka hore 38,000 oo erey uu ka kooban yahay 38,000 hadana markii markaan isku dayay 20 erey ma dhamayn inta buugga aan ku soo saaray waliba tabaacadii koowaad tabaacada labaad ka sii yartay hatta daan sidaan ugu talagalay dhowr erey baan af Soomaali lagu heli karin 38,000 erey walba soo af Soomaali ah lagu heli karo waxaan uga jeedaa anigu aan markaa ku heli karin marka qaar koodna waxaan u adeegsanayay inaan ereygii afka kala ha u daayo waxaan ugu daynayay af Soomaali asagoo waan ku aqaana waxa keenaysa aan ugu daynay maxay tahay in aan si maartay kii Carabiga ahaa oo kale ama Ingiriisiga ahaa ba ka fahmid fududaa ka Soomaaliga soo kiiban isaga day suusan maartay san hadda si kala loo qaadan ereyga marka ma dhibadna af Soomaaliga dhabta ah in wax lagu qoro waxaan dareemaysaa runtii anigu waxaan u dhihi karaa wax kale ma yahay yani tarjumid madama ka shaqeynayo inta ugu badani anigu af Soomaaliga dhihi karaa si fiican baan u aqaan ma leeyahay waxaan ku jira dadka ku dhahay af Soomaaliga si fiican u aqaanay haddana waxaan dhihi karaa af Soomaali erey walba halka ku qoran af Soomaali inta ugu badan waa heli kartaa